kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada qodobadii wararka ugu waaweynaa oo aan markii hore idin gudmaro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkoodii Khamiislaha maanta mar kale isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa si weyn u meel mariyay magacaabista guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Mudane Bashiir Ciise Cali. Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu waxay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2014 iyagoo sidoo kalena dood dheer ka yeeshay mooshinka golaha baarlamaanka ka hor yaala xubnaha golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyeed ayaa waxa uu ka kacay iskuiska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, kaasoo akhiritaankii ay kooxaha dibdimisku ku guuleysteen inay dabkaasi baqtiyaan. Wasiirka howlaha guud ee dekadaha Muxyiddiin Maxamed Kaalmooy ayaa maanta kormeer ku tegay isbitaal cusub oo dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay ka hirgelinayso magaalada Muqdisho. Shir looga wada hadlayay sidii loo sii horumarin lahaa korontada wadamada qaaradan Afrika ayaa lagu soo gebagabeeyay magaalada Jabuuti, taasoo ay ka qayb gashay magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga qayb gashay wasiir ku xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dekadaha. Wararkayaga caalamiga ahna waxaa ugu waaweyn hoggaamiyihii afgembiga militari ee waddanka Maali, ninka lagu magacaabo Axmed Hussein Ugo, ayaa lagu soo warramayaa in la dhigay xabsi guri, taasoo ka dambeysay markii lagu soo eedeeyay inuu ku kacay falal afduub iyo jirdil isugu jira uu ku sameeyay qaar ka mid ah ciidamadiisa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna u diyaar garoobay isaga iyo Fidsan.